waxaa sare u kac ballaaran laga dareemayaa qiimaha la kala iibsado maciishada raashinka qudul daruuriga ah iyo qudaarta noocyada kala duwan ee suuqyada magaalada Muqdisho taasi oo saameyn ku yeelatay nolosha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho qiimo kororkan ku yimid maciishada iyo qudaarta ayaa waxaa kamid ah raashinka ka soo go'a dalka sida digirta noocyada kala duwan masagada galeyda sisinta bariiska burka saliida iyo qudaarta waxaana si weyn looga dareemayaa suuqyada iyo xaafadaha magaalada Muqdisho qaar kamid ah bulshada iyo ganacsatada ayaa ka warbixiyay waxyaabaha sababay sare u kacan ku yimid qudaarta iyo raashinka qudaartan aad u jeedo oo hortaala diyaaradaha lagu keenay dibadda laga keenay webigii Shabeelle iyo webigii muxuu ahaa Jubba waxay marayaan midig iyo bidix ay naga marayaan magacaygu waa Xasan Axmed Abdullaahi qiimahan qudaarta waxa keenayo beeriyo hoos u dhicin oo tacabkooda ila afkeebeen ka reeb iyo wadooyinkan oo rafaad wadooyinka jidka marka sababta waxa keenayo waxa waaye dhibaatadu waxay ka dhalanaysaa gaasirkaasna markii ganacsatadu suuqa ay iibiyaan raashinkii maciishada ay iibiyaan maciishadaas waxay gelaysaa cid walba amba qoys walba waxay gelaysaa calooshooda caradii ilaahay ayaa ku dhacayso marka walaalahay suuqa jooga waxaan ka codsanaa in hore waa looga kontrooli jiray dawladda hoose xamar ayaa ka kontrooli jirtay ciidanka ilaalinta deegaanka ka kontrooli jiray abshir xirsi sugulow waxa ay kamid tahay ganacsatada ku ganacsada suuqa degmada Xamarweyne waxayna ka warbixinaysaa qiimaha raashinka dalka la iibiyo xilligan iyo qiimihii la iibin jiray xilligii hore waxay ku leeyihiin digirtii laga dubaayaba lama heli karay ku leeyihiin marka qiimihii hore u jirtay meeqa waxa wax yar adiga waxa laga yaabaa inaan milyan iyo 200 milyan 300 aan siisto haddana loorkaas waxaan ka soo bixinaa $100 iyo $102 aan ka soo bixinaa loorkaas 40 kun aan gadoynaa aniga waxay iga gadantaa 38 xamaaliyaan ka soo bixinaa meeshaan markaa imaado lacag aan ka bixinaa waxba isdaba socda alxamdulillah hore markaa ugu noogu qaalowdo aan 25 gaday jirno markay qaali noqoto 10 kun aan gaday jirna hadda 12 ay maroosaa waatana 10 kun aan ka baxsan jirnay misigadaas madaalkii hadda 10 kun aan gadanay gudoomiyaha dhinaca arrimaha bulshada maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir Sahra Maxamuud Umar ayaa ka hadashay qiimo kororkan ku yimid raashinka iyo qudaarta noocyada kala duwan waxayna u soo jeedisay ganacsatada Soomaaliyeed inay u dhimriyaan bulshada ilaahay mahadiis ayaa jirta wadanka wuxuu ku nool yahay beeraha hadii sanadkan roobkii oo sidaa noqday xoogaa maciishadii way gaabisay wax kale oo problem oo jiro dibadda nooga yimid ma jiro sida arkaysaan bataatiga qudaarta waxa soo baxaayo waa dalaga dhulka galeyda sisinta digirta marka xoogaa maadaama roobkii oo hakaday in wax soo bixin la arkay dadku waxay ka baqdeen in abaar timaado saas awgeed ayaa maarata xoogaa loo kala keediyay raashinkii dalka Soomaaliya wuxuu ilaah ku manaystay khayraad aad u fara badan ayadoo ay maraan laba webi oo kala ah webiga Shabeelle iyo webiga Jubba iyo sidoo kale dhul beereed aad u ballaaran ee ku haboon tacabka iyo wax soo saarka dalka waxaana jira dhibaatooyin dhanka wax soo saarka ayadoo mudooyinkii u dambeeyay dawladda Soomaaliya ay waday dhiirigelin ay ku sameynayso beeraleyda Soomaaliyeed si loo helo wax soo saar aad u sareeya Muuse Cusmaan Abtow telefishinka qaranka Soomaaliyeed Muqdisho.